رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حمسة عبدي بري أيامان تدافري قرشها هرمرينتا كورنتا دالكا وقيبكا قرشها حكومة دا إيتير كهرمرينتا أرمها بلشدة برنامج كهرمرينتا كورنتا دالكا وكبحي سلع عقدان بقول إي كنتن مليون أو دولار أي نفلين إيسو وزارة دا كورنتا دا إي بيها وكاشن إيسا بانجيغا دونكا أي سعون أيه مدشان سناء وحانا لقرشيي إنكو إي طبان مغالو أو كامي دا دالكا لغي هرقليو كورنتا جيرين لو سمين دونو غواح وحبرشادة إي عافي مادكا إدا ماانغو بلاد دالكا رئيس الوزراء حمسة عبدي بري ayaa munaasabada dafurka ka sheegay in nolosha casriga ah ee ay korontadu saldhig u tahay oo la'aanteed aan dhaqaale la horumarin karin, amni la sugi karin, waxbarasho iyo caafimaadna la tayeyn karin. Sidaas daraadeedna ay laga maarmaan tahay in la helo tamar casri ah oo ay dadkeenu si fursad ah ay dunida kula jaanqaadi karaan, ayuu yiri rais wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tani waxay uun qayb ka tahay in aan soo noolaanay oo aan soo socono oo talaabo mar soo qaadayno oo aan meel fiican marayno. Hadiiba hadda maanta aan ka hadlayno electricity oo aan dhaqaaqnay oo aan rajaynayno in waddanka ay wax badan ka bedesho, nolosha bulshada ay wax badan ka bedesho, laga bilaabo qofka iyo qoyska sida hadda ay u sheegeenba hooyada iyo caruurta laga soo bilaabo ilaa institutionskii laga soo gaaro horumarintii dhaqaalaha ilaa food security-gii oo hadda adduunyadaba crisis jira ay ka mid tahay meelaha ugu waaweyn iyo abaaraha jira aad ogtihiin inay wax ka qabanayso. De korontadu waa beyska nolosha casriga ee bani aadamka hadda keligeed, yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaaba ma jiro haddii aan iyada aan la adeegsanin. Marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad Ilaahay, meel fiican baan maraynaa. Markaad sector kasta aragto oo sectorada dowladda ka mid ah institutionska wuxuu soo gaaray meel macquul ah oo aan dhihi karno waa soo noqonay oo meel fiican baan maraynaa. Siday korontadu ay ama electricity ay sal base ugu tahay nolosha dhaqaalaha, gaar ahaan siday base ugu tahay oo aan dhaqaalada la gaari karin, investment la samayn karin haddii aan la helin koronto dee macquul ah, at least sicirkeedu macquul yahay. Haddaan la helin sayd bays ugu tahay ayaa nabadgelyaduna waxay bays ugu tahay wax oo dhanba gebigaba. Korontaan hirgeli karin waxba ma samaysmi karto. Ilaa aan nabadgelyada meel saarno, runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel saarin. Marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa, gacanna waxaan ku wadaynaa haddii Ilaahay ilaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform sameyno. Waata bidixdaa taas ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa security-ga iyo inaan cadowga la dirirnaa midig ku qabanayna. Haddaydaan xataa kor u dhihi karin, hoos u dhaho, dagaalka socda ha la taageero, meel la fadhiya ma joogto, dagaal baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno, inaan dalkeena difaacno, qarannimadeena difaacno, sharafteena difaacno, si waqti kooban inaan sidaan u soo noqono, adduunka u soo gaadhno, oo mashaariicdan quruxda badan ay si fiican inoogu hirgasho. Waxaan rabnaa inaan xurunaan u baahnay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kale inaan idiin mahadceliyo kulligii dhammaantiin, inta soo abaabushay oo wasaaradda ugu horeyso, inta kasoo qayb qaadatay mar kale oo World Bank iyo our partners-ka ay laba ka yihiin, kambaniyadeenna sharafta leh oo ayagana iyo bangiyadeenna qaybta libaax kasoo qaatay, dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waad mahadsantihiin. Xukuumadda dan qaran ayaa qorshaheeda siyaasadeed waxaa saldhig u ah horumarinta adeega bulsho ee dalka ee ku burburay dagaaladii sokeeye iyo xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab xilligan gacanta ku hayaan.
صفية عثمان عبد الله شبل تي في مقدشو.